kuwan ii soo qoray oo igu yidhi waxaan doonaa wareysi baan kula rabnaa, ma garatay? Waxaan ayaa tagaskii anigu laygu soo diray, ma garansa? Waa kaakii ugu horreeyay, ma garatay? Oo wixii ku soo qoreen waxaan ahnay Vice News. Wax mas-uuliyad aniga ay saaran waa contract agreement to purchase Frankenstein resin and heblay asl made exports. Waata hadii maxkamaddu laama sharciga ga doonayaan waan hor dhigay. Wax aniga mas-uuliyad xalayto iyo habeen hor waxaan eegay Facebook-ga dad baranayay, ha shirkaddu waa taa halka iyo halka, magacaygu ma ku qorno aniga, ma ay taalo. Okay, shir qol cad bay adiga kula tahay marka dadkan in lagu soo diray oo sheekadaasina ay ceel dibir la xidhiidho. De maya? Waa lagu guuray. Kan waa qof anigu ma doonayna aflagaadiyo, laakiin anigu ma u arko binaa aadan caadi. Waxaan wasaaradda dirti iyo daaqa ee gaala iska timi ajaanib tuug ah, cilmi baadhis baan ahnay, mii weydiin wasaaraddu, mii weydiin yaa ka socota, yaa inay codsaday inaan noo timaadaan? Yani anig hadir haddaan anigu siraho Mareykanka tag anigoo haysta passport, purpose of your visit, bal noo sheeg maxaa u imanaysa Mareykanka, balay wadiine